magacayga horta ugu horeyn magacaygu waa Cabdullaahi Cali Muuse waxaan kamid ahay ciidamada hadda dhibaatada baan ku hay shacabka oo new booliska in muddo 2 sano aan kamid ahay marka ugu horeyda waxaan kamid ahay ciidankii dawladda deegaanka dalka laga qaaday deegaanka hadda aan ku noolahay aan joogo ciidankii laga qaaday aan kamid ahay oo lagu yiri dadka shacabka iyo dalka iyo diinta baad u shaqaynaysaa aan kamid ahay markii ugu horeydana waxaan tababar ka galnay xerada ciidanka new booliska gaarka lagu tababaray Garabcas kadib deegaanna kala duwan baan ka soo shaqeeyay 2 sano oo ay kamid yihiin sida Nagabo kale Godayo kale aan ka soo shaqeeyay ciidamada new booliska qodobada 2 qodob baan kaga soo tagay anigu oo dhibaato qodobka koowaad waxa weeye mid annaga nagu haysatay oo maadaama anagu aan nahay dad diinta islaamka ku dhaqmo kuna dhashay qodobadaas waxaa kamid ah ayadoo nala ogolayn wax la yiraahdo salaad ayadoo nala ogolayn qodobadan kaga soo tagay kamid waxaa kaloo kamid ah ayadoo markii xoolaha la qalanayo kale aan magaca la yiraahdo Ethiopia ha xorowdo lagu bireeyo midna Ethiopia ha midowdo baa lagu bireeyaa qodobadan kaga soo tagay taana waa kamid deegaanka aan joogayna dhibaatooyin fara badan oo ka geysteen oo xasuuq ah oo dadka shacabka odayaasha waayeelka loo geysan jiray way ka jireen waan kaga soo tagay dhibaatooyinkan kaga soo tagay qodobka koowaad taa waa taa markii aan soo tagnay aniga waxa laga soo qaaday email waxaan la soo qaaday halkan xududka la keenay xududka markii la keenayna dhibaatooyin fara badan way ka geysanayeen oo dadka shacabka loo geysanayay ayadoo shaar loo gashanayo leeyahay waa shabaab waa nabadiid intii aan joognay anagu dhibaatooyin badan aan ku sameynay dadka kuwa la gowracay caruur kuwa faas lagu dilay guriye la gubay dhibaatooyin fara badan aan anagu ku arkay oo dadka shacabka loo geysanayo darteed maadaama anagu aan arkay wax diinta islaamka ay sheegeen ay yihiin waxaan oo qalad ah darteed qodobadan aan kaga soo tagay kuwa weeyaan oo la gowracayo ilmo la gowracay dad faas lagu tartaray kuwa aqalkii guriyay ay ku jireen lagu gubay oo amar ay ku bixinayaan saraakiisha ciidamada ugu sareeya sida sargaalka ugu sareeya ciidanka hadda meeshan joogo oo hawlgaliyaha guud la yiraahdo Nusdariiq sida ninkaas oo kale saraakiisha kale kamid yihiin korneelka ciidamada hogaaminaya Suban Cabdikariim amar cad oo subax waag markuu bari waxa amar cad oo la bixiyay oo ahay inaan naf la arka la dhaafin markii aan arkay dhibaatooyinkaas oo ka hadlay oo wax la dhaafay ma jiraan oo arkay nin weyn mid yar caruur hooyo waayeel guriga la gubay arihiina la ka qalanay dhibaatooyinkaas markaan arkay anigu waan u adkaysay way diinta islaamka waxa uga sheegnaysaa markaan arkay saadadkeed waan iska soo jeedin waxaan ka howlgalayay isma dhaqo baladi iyo ilaa 2 bar inta u dhaxeeyay ka howlgalay mayna dareemin markaan ka baxsanay waxa iga baxay maadaama aan nimankii iska soo tagay halkaan dadkii deegaanka dad shacab ah oo wanaagsan oo dad islaam ah baan ugu imid oo hadda meeshaan ka soo tagay iyo meeshaan wax la isku keen karay wax la isku soo dhaweey karaa midna ma ahan marka dhibaatooyinkii hadda lagu haayayna way ka muuqataa dhibaatooyin fara badan waan ugu imid dadka shacabka lagu ku lalaayay ku dhaawac ahay meesha la keenay soo arkay kuwa waxaan arkay indhaha laga tuuray kuwa waxaan arkay la burbureeyay intaba uu nafxuna ay ku jirto isbitaalka yaalo marka dhibaatooyin badan oo awalna horan uga soo cararay haddana ayaan meesha ugu imid ayagu ay geysteen maanta way isla qaateen inaan wax la akala dhaafo waxaan u cadeynayaa markooda horta adduunka weynuhu wixii qaldan adduunka un baa arkay laakiin hay'adaha caalamka Ethiopia waa laga mamnuucay sida dawladda deegaanka Soomaaliya cidii qaladka arki lahayd waa laga mamnuucay Ethiopia way diideen waxay u diideen waa inaan dhibaatada shacabka xasuuqa dadka ay ku haydo inaan la ogaanin weey marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in caalamka nimankaas u dhibaato baan ummadda ku hayaan intaan la soo shaqeynayaan ay ku hayeen gobolka gobolada Soomaaliya deegaanka oo dhan way ka wadaan marka dadweynaha waxaan ugu baaqayaa nimankaas degdeg in ummadda shacabka Soomaalida Ethiopia dawladda deegaanka ku nool in laga soo gaaro baan dadweynaha ugu baaqay sababaha anigu aan ugu biiray waxay ahayd waxa la yiri waxaan u shaqeynaynaa dalka iyo diinta deegaankeena inaan u shaqeyno nabadgelyada sugno cadawga al-shabaabka iyo ubada wixii la mid ah inaan ka ilaalino qodobo noocaas baan ugu galay anigu markii laakiin markaan arkay inay ka bedelan tahay waan iska soo tagay anigu oo meesha dadka shacabka lagu xasuuqayo diinno aysan ka jirin dadkiina lagu nabadgeliyo dad muslimo oo hawlgalayo oo dalkooda dhibaatada wixii dhibaatada ka ilaashanayo baa la